محمد حسن سعيد جماديد وكمغا دير فنا وحانو هبين نبدي حالي كو عرين لي عصبت الكديمير كمغالة بوه اللي محمد حسن جماديد يا وحا وها دبانا كو حانو سنا مغالة ورور إن كبضان آتوان سنوات وحونا لدالة دعين يا حانو كديمير كا محمد يا وحا غوشي سكشق يا سيدي آدتك لوغا ورورين لها لعك تحريس كا عمل لوغا حرين لها عصبت الكاسي عبد الرساق إبراهيم آذن عبد الرساق يا وحا ومهد عليا قدهان عيد كستو كقيب قادتي آسيدي لو حرين لها محمد حسن سعيد جماديد وحانا الدكتور عبد الرساق وبا قدر ايدتك قربة شوق ايا وليبا ادتك قنع ستدا وشاقي إن قال الله روري محمد حسن سعيد جماديد سمرك وصول الناضب ويري الله قسم يا جد قالوا سيوصل نقول لابن مخادرات كي وليبا مرحلة دوها تنكب حي بسم الله الرحمن الرحيم أنا قوم مقعي ويا عبد الساق إبراهيم آذن وحانو عاوة أو أي تايبش السديد يتوان كي بيش اللي بيتوان لبكو آنو لبكو نيتضبي يتوان آنو كان عسبتال كا دمير كا بوهو اللي ننك اللي راهدو محمد حسن سعيد أو كما قاعد يرفنح إسلام مركا أنا كم إذا هاد البنايال كو حانو سنة دقمة دو ورودية قبل كعين شرف بينوتا هاي إنانو أي مارتي كو قولي سنو أنا قرد اللي يرأى inaanu caawo hameenki koobaad keenno hadafkayagii amriyadeeyay aanu ku riyoonay maalmaha kamidana ay noo hirgashay waxaanu mahadcelinaya qof kasta oo intay hawshaas socotay door muhiim ah ka qaatay xarumaha caafimaadka ganacsatada ee dhamaan dadka hawshaan ninka caawo keenay si hawshiisana ku sii jiri doona waa dadka localka ah ee ku nool degmada Wuruud waxaanu na keenay xaruntan insha Allah ta'ala waxaan ku talinaynaa oo cid kasto clipka dhageysan doonta aan kula talinaya qofka maadaaba aynu hadeer keenay oo disaster-kii haystay ee dhibaatooyinka haystay aynu isbu goob caafimaad keenay markuu soo baxo daryeelkiisi iyo goobti uu ku noolaan lahaa walaalaha muxsiniinta waxaan ka rabaa ee clipkan daawan doona inay hawsha u diyaar garoobaan dhinaca kale baada caafimaadka cusbitaalka dhimirka buuhoodle ayaa si mugiye miisaan lagu mahadceliyay waxana ay sheegeen in barnaamijkan uu yahay barnaamij lagu taakulaynayo dadka dhibaateysan haatan maxamed uu yahay dhibanihii labaad ee tan iyo intii xaruntani ay furnayd ay u keenan marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa baahda saxaafadda sakariye wadani marka labaad waxaan u mahadcelinayaa bulshadii ugu tabarucday in ilaahay dadaalka weyn u galay in ilaahay caafimaadkiisa u soo celiyo maxamed xasan saciid oo caawa oo taariikhdu tahay 18 bishii 20-aad 2017ka isbitaalka soo gaaray waxa ilaahay mahad kadib anagu Saciid Caawa wuxuuna soo gaaray maxamed xasan saciid caawa waxaanu qabsanaynaa oo u sheegaynaa muxsiniintii ku tafarucay maxamed hawshiisa oo dadaalka dheer u galay inay caafimaadkiisa u soo celiyo waxaanu ballan qaadaynaa haddaan nahay shaqaalaha cusbitaalka inaanu maxamed dadaalo wixii karaanka iyaga ah daryeelkiisa caafimaad tiisa nadaafadeed wixii karaanka iyaga ah macnihii cusbitaalka inta ku jiro maxamed waajibaadkiisu yahay maxamedna dadka waxaan gudoonay kaarkiisina wakaa waxaan mahadcelinaynaa ummadda Islaamka oo dhan iyo arrintan ninkan maxamed xasan saciid oo ahaa in badan bukaan xanuunsanayay qaybta maskaxdana aad muddin laga yarahayo haddana aanu ku guuleysanay in la keeno isbitaalka dhifirka oo ay ku guuleysteen niman arrimaha bulshada ka mid ah oo dhalinyaraa oo ay ka mid yihiin xanaabsade iyo sikariye wadani marka waxaan leenahay iyo talaabo badan oo bulshadu far badan tahay sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummadda islaamkuna waxa ku dayato dhibana maxamed xasan saciid jamaadiid oo farax ayaa waxa uu noqonaya dhibanihii labaad ee muddo 2 bilood gudahooda haatan aanu ku xareyno xarunta dhimirka buuhoodle waxaana geestooda si weyn uga saaciday maamulka iyo shaqaalaha xaruntaasi dhimirka ee buuhoodle iyagoona gacan ugu siiyay sidii ay garab noogu siin lahaayeen xareynta dadka xanuunka dhimirka la daala dhacaynaya sakariye maxamed ciise wadani wararka telefishinka somali news wuruud